in la afduubtay in dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Liibaan Aadan Cali ku magac dheer liicaato in xaawo daahir qeyre 82 jir ah ku dhashay xamar deganada degmada Hooydaag sida la sheegay afduubka loo isticmaalay in baraha bulshada lagu faafiyo ayaa loo isticmaalay gaari nuuciisu yahay baraado oo cad iyo gaari kale oo ciidan oo nuuciisu yahay gaariga Cabdibilaha Soomaalida u taqaano kaas oo qalqal badan ku abuuray shacabkii ku dhaqnaa gobolka Banaadir iyo gaar ahaan heelada Liibaan oo haddaba la taagan ciidamada amniga oo hawlgal fuliyay looga jawaabay arintaas isla markaana lagu xaqiijinayay amniga iyo xasilloonida magaalada caasimadda Muqdisho ee gudaha dalka oo dhan ayaa fuliyay hawlgal saf ballaaran ah si gacanta loogu soo dhigo hawlgalkii ciidanku ay sameeyeen ayaa gacanta lagu soo dhigay Liibaan oo badqaba oo wax dhibaato ah oo jirkiisa ku yaala aysan jirin isla markaana sida asaguba afkiisa uu ku sheegay aysan jirin wax afduub oo haba yaraatay loo geystay laakiin ay ku dhacday isfahan darro cilad xagga ka timid telefoonkiisa iyo reerkiisa iyo yarkii bajaajalaha uu soo qaaday intaa kadib magaalada Muqdisho oo amnigeeda ay iska kaashanayeen dhammaan ciidamada amniga iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ama isku garab ah ayaa sugay ama xaqiijiyay amniga caasimadeena waaxigeeda sidaas daraadeed waxaad moodaa in dhawaalaha inay jiraan sheegashooyin ama cabasho la halmaalay in dad la afduubtay intooda badanna ku soo dhamaaday warar been abuur ah oo sal iyo raad toona lahayn annagoo taa ka duuleyna waxaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir guud ahaan dalka oo dhan iyo daafaha caalamka ma ogeysiinaynaa inaysan haba yaraatay jirin wax afduub ah oo si bareer ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo nawaaxigeedaba ka dhici kara maadaama ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan guud ahaan ciidanka ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu ay hoyloon yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta hase yeeshee aysan jirin cid haba yaraatay laga yeelayo inay dhibaateyso sumcadda sharafka nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii cid loo ogolaanayo inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateyso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida isku duuban qawaarijta lama dagaalameen sababta qawaarijta la dagaalamayno waa in loo arko inay dadkii dhibaato ku yihiin marka cid loogu dulqaadanayna ma jirto ciidankuna waajibaadkooda ayay gudanayaan mana jiraan wax dhibaato ah oo hadda Liibaan oo nala taagan uu qabo isagaana kulli afkiisa ku hadli doona soo dhow Liibaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaan soomaali maxamed meel kastoo dal iyo dibad aad ka joogtaan anigoo Liibaan Aadan Cali ah oo hor taagan waxa idin leeyahay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kooda hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan laamaha amniga ee ciidanka booliska qaybooda kala duwan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa taliye Ismaaciil aad u mahadsantaa ku leeyahay dadaalka ballaaran aan muujisay sidoo kale walaalkay taliye Mir Sahal booliska military asagana intan dadaal badan u muujiyay waan mahadsantaa leeyahay waxaan rabaa isfahan yar ayaa daray ayaa dhacday oo ahaa taleefankayga oo iga dansanaa iyo abaayo oo guriga markaasi ka maqneyd iyo dhalinyaradan markaan mid saaxiibkay oo aala balansanaa asaga gaariga baradada watay oo asagana ciidanka isla socdeen sidoo kalena warkan been abuurka oo booliis military laga sheegana war been ah oo buraha bulshada loo gelinayo ciidanka lagu fadhiixsanayo iyo ciidanka booliiska oo dhan anigana waan caafimaad qabaa oo waad ii jeediin wax afduub ah oo la ii geysta haba yaraatayna ma jiro laakiin wax yar oo waxaa dhacay maadaama taleefankaygii uu dansanaa taleefankii oo bataajalaha ayaa walaashay ka wacay markaan guriga soo hor istaagay waana sugayaa gaarigaan asagana baradada ah iyo ciidanka baa isla socdeen markaasi waxaa dhacday gabadhii walaashay taleefanka bataajalaha markaa ka wacay inaan abaayo furaha ii soo tuur markaasi waxay igu dhahday waa ka maqanahay guriga maadaama inaad guriga ka maqanahay isla markii marka ayagaan sugayay way ii imaadeen markay saas ugu imaadeen marka mid dhalinyarada ka mid ahaa ciidanka marka hadal kaftana igu tuuray oo ahaa maanta waad xirantaa camal marka bajaajlihii erayo marka si qaldan u fahmay anigana bajaajlihii aan mac salaameen oo taleefankaygana aan u safe gareeyo gooran markaan soo shitaan ku soo tuuraya si degdeg ah markii aan ku baxay maadaama bajaajlaha asagana oo mas'uul ka yahay nafsadeeda oo asaga aan bajaajkiisa aan soo raacay erayo marka si qaldan u fahmay saas ayuu wuxuu u wacay gabadhii walaashay ahayd oo markii horeba asaga aan ka wacay taleefankiisa wuxuu wargeliyay in aniga afduubto la yabaati intaasaa dhacday wax afduub ahaan ma jirin walaashayna ayadana maadaama meel igala soo xiriirtay ay weysay taleefankaygana uu dhisanaa saacado badan abaayadina halkan ka raali gelinayaa ummada Soomaaliyeed hooyooyinka maanta naxay Liibaan Aadan Cali oo in hortaagan yahay ciidamada booliska hortaagan afayeenka booliska in hortaagan Tali Ismaaciil aad hortaagan waa caafimaad qabaa waana mahadsantiin insha Allah taala wax afduub ah oo liigista bareer ma jiraan.
أفيانا وحاربة إن هالسؤال كويديو أنت بدن وحاجرتو سدان أو كلمة كهيد عذر عذر ذن أفضوب كهير هذان ألوجمرن هبابي وبلشدة تاو مركزي أنت بدن لوشيو أما با أنا أرى نضت كل أفضل أفضوب تي أما دبات هلوجي لوجايو دتك عنك أو كلي وبدينهن بل بلشدة مركز لقتو فهم الكسامين تأكويا لان كرتو كبولس أهانتين إذا كمر ولا في جنانتين يقولي بدور كنا كأدن إلا أنتو قرسين وما سنتين بهذا إس إن تي في إذا ما نصحفين تقولن كعيدين كبوليس كصومالي إذا هان أما عيد ماذا كلي أمان كجمهوريتنا إلا إذا هاي واجب عروس أيام نجس سهران إلى رنتا نفطي مالك مواطنين تصوماليات هل قف مواطن صومالي ذو حلايا لنا دباتو عن حياة هذه بحد إذا لأي نقول ربتها ما ملي سنكرتين ما أنت مركي عن مقالنا إن مقالنا مقدش نقول هذا الوقف دوبتي أنت أيضا سوشيال ميديا هسوقرين أيانو حقها عيدن كو إسوي درسدو هان كو جاني أرنتاسي مركا وحين نقطي وحيابه دتك الوغل قلين كرينجري أي غيب كن نقطي لكن تاني وحي قد عضي علاد إسفهم دري يري أويت أي إسفهم دري التليفون ودن سنة إفسهم يري درتد أي قد عضي حسي يشي أمد الصوماليات شعب كل عن قبل كبنادر دلك أولاً وكبر روسيين وأنا لا صعدان إن فرق النوع عن سيدي دبا لجهر تجو لرنا دجالمو فرق النوع عن أيضاً وقولان شعب كسماردين كل عن مركع عندنا ما كوا في جريين شعب كنا وكو في جريين وأولي ريين دت كيسس هرا النوع عن وكلات جلي أو أفضوب جلي بجرة أو محكمة هود ولا نكسرني كوا برانك استعمالي باجره محكمة داود لان كسرني لكن كان كنوع ما هين السداس فهم دري يريداس أوجد أي أودعي مركع عيدك وأوفي جريهن قيبي سكر دون شعب كسر مالي إنه مركز تجعنا كهلنا وما سنتين ما سنة أفين هالسؤال كلام كوسير رأينا ياي أنت بنصاد هذا أشكت أوكله وحيمان لي راضو برانك يعني وان دريمي كرنا قف والدة هدوء كوارك قف مركزي استجد جركي سكسوق أي أولي يرى هذه والله أفضل أم عقبات بولا كل ماي وأنت بدنا ما أنت إنه أرجنو دلني رضا سوماليت بدون كودو برانكي يوحيه وأن معنا لهين يكون سمينا برتاي يدل محط كوران لهيد برارجنت بلشة أدو دري لهيد محيط هاي وما سنتي بلشة سوماليت وعي ودو كل وادي سين هاي برانك كنا دلني رضا أما جنريش كمان تجرى مدة سوماليت ونمر كوب بدن أيار دلني رضو كجوكتا عالم كورنا ووحكة وذجرة وإسك واضح وهو ملك استو عالم كمذا كنا لليرو وإسك ما تدالان سوشيال ميديا هنا أس غلوباليزيشن كما دون كيو مانتي هل جرو إسكون نقدام هل قول إسكون نقدام أيها سببه برانكو هنا نيجاتيف نواليه بوزيتيف نواليه هاي لكن كيس بوزيتيف كأه أيها أنت بدن لبعتك وأهوار الدين تأيا دتك عن محيه هذه وعي ودلجان قادن dalinya radana waxay isaga isticmaalaan si madadaal ah laakiin ayagana meelaha channelka aanu marino warbixinada ayaan ku gaarsiinaa dalinyada Soomaaliyeed social media aadka ugu xariira ama isticmaala ama ku tacaluqa waxaan ku wargelinaynaa inay san waalidiinta iyo dadka ku qalqalgelinin oo ayaga oo waqtigooda entertainmentigooda qaadanaya hadana ay ilaaliyaan wacyiga dadka waalidiinta iyo sawirka magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan ay ka bixinayaan waxyaabaha qarkood oo ma santiin adoo ma santaa fayna